booliiska maamulka Soomaaliland ayaa soo bandhigay kiis huba oo ay ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, kuwaas oo ay ku soo qabteen howlgallo kala duwan oo ay saraakiishu sheegeen in ciidamada booliisku ay sameeyeen. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayay ku sheegeen in howlgallada kala duwan ay sameeyeen ciidamada booliiska ay ku soo qabteen kiiskaasi maalmihii ugu dambeeyay ciidamadu la sheegay inay ku daba jireen, isla markaana gacanta ay ku soo dhigeen labo ka mid ah dadka dhaca ka geysanaya qaybo ka mid ah Soomaaliland. Nin la yidhaah Saxiib Cabdulaahi iyo nin la yidhaah Xasan Maxamed, nimankaasoo si tiknoolojiyad ah u xadaya lacagtoo ugala baxaya moobilada lacagta dadka ugu jirta, taasoo ku isticmaalayaan sidaanu helay dhoweeyaha. Dhoweeyahaasu nimankaas waxay sheegeen labada nin in ahaan baa dhoweeyaha loo soo dirayaa ninkaas Saxiib la yidhaah. Ninkaas wuxuu samaynayaa ninka dhoweeyuhu soo raacay buu odhanayaa lambar baa lacagta soo diraya, lambarkaa geli. Lambarkaas waa nin maqan. Lambarka dhoweeyuhu markuu geliyo wuxuu ku dhacayaa lambarkii ninkii uu lahaa lacagtu soo diraya. Ninkaas wuxuu helayaa macluumaadkii ninka dhoweeyaha gaadhigiisa, gaadhi lambarkii, magaciisa oo saddexan, iyo mobil lambarkiisa. Iyo bulshada Soomaaliland halkan uga sheegaya nimankii nooca ahaa labadii nin sida casriga ee ATga yaqaan, ee ATgii sida khaladka uga faa'iidaystay qiyaamada ee dadkii lacagta kaga shubtay, nin la yidhaahdo Saxiib Cabdulaahi iyo nin la yidhaahdo Xasan, oo labadiiba aanu hayno sharcigan aan horgeyn doono lacagtay shubteen, iyo dhibanayaashiin halkan fadhiyaan, maragyadii ay dhan yihiin, kiiskaas uu dhan yahay, oo hay-adaha garsoorka aan horgeyn doono sharcigan aan laga waraabin doono. Cumar Guxuur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.